saddex madasha shirirka ee diida uu ee magaalada Mandera si heer sare oo meeqaam sare ugu dhacday xaflad aroos oo si weyn loo soo gaasimay kaas oo soo qaban qaabiyay xafiiska xildhibaanka bariga Mandera xafladan arooska isku calfadeen 25 wiilal iyo 25 gabdhood oo ka soo jeeda bariga Mandera waxaa loo qabtay xafladan aan waligeed ka dhicin gobolka Waqooyi Bari iyo guud ahaan ismaamulka Mandera waxaana gurwadareedka si weyn ugu farxay dhammaan shacab weynaha ismaamulka Mandera kuwaas oo soo dhaweeyay waxa maalgeliyay xafiiska xildhibaanka bariga Mandera waxayna ahayd xaflad cajiib oo si weyn loo qaabeeyay munaasabadan waxa lahayn bilaaran ka awoortay guud ahaan ismaamulka Mandera waxa maanta ka soo qayb galay uu hoggaaminayay xildhibaanka bariga Mandera Xuseen Weytaan oo mashruuca gurwadareedka fulinayay sidoo kale waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada ismaamulka Mandera oo ka mid yahay xildhibaanka degmada Lafey Maxamed Cabdikhayr qaar ka mid ah wakiilada hoose ee ismaamulka Mandera saraakiisha laamaha amniga qaar ka mid ah culimada sarsare ee ismaamulka Mandera oo gurwadareedkan marqaati ka noqday sidoo kale kulanka qayb ka ahaa waxayna isku nikaaxayeen gabdhaha iyo wiilasha arooska kuwaas oo fulinayay shuruucda looga baahan yahay guurka waxa xusid mudan in xafladan gurwadareedka uu sameeyay xildhibaanka ay daba socoto balan uu shacabka ka qaaday xilliga ololaha doorashada kursiga uu hadda ku fadhiyo waxaana arintan lagu guleeyahay in la garab istaago dadka danyarta ee aan awoodin qarashaadka guurka arooskan oo ahaa midkii qarniga oo horay ugu dhicin gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa uu ahaa mid dadweynaha ugu faa'iideen si siman oo dhexdhexaada taas oo isu agaasimeen xafiiska xildhibaanka bariga Mandera qaar ka mid ah dhalinyarada gurwadareedkan loo sameeyay ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin guurkan qiimaha badan ee loo sameeyay waxayna sheegeen in hadda kadib ay yihiin aabayaal reerkooda dhaqan doona aadaanu faraxsanahay waxaan mahan baan u celinayaa Airbnb wajmaa Xuseen Weytaan oo fursadda la siiyay waxaan leeyahay wajmaa waa mahadsan tahay waxa aad qabatay qof qabtay lama arkin waad mahadsan tahay ilaahay ajri xasanada kaasi teeda kala siyaasiyiin kale waxaan u baaqaa inaa Xuseen Weytaan ay ku kalmeeyaan arrintan oo garab u noqdaan haye asalaamu calaykum akamisan haye أبوزني ويتاني إن شاء الله غلطي غلطي ربي بديني الحمد لله غلطي ربي بديني أبوزني ما هو لك ترى وأنت كا وأنا وريدي شقي لك مغشقي وأنت سوي شقي ترى هما هذا نقطة وكرات culimada sarsare ee ismaamulka Mandera oo iyagana xaflada qayb ka ah ayaa arintan soo dhaweeyay waxayna bogaadiyeen talaabada gurwadareedka ee uu xildhibaanka sameeyay nimana ay leeyihiin oo culimo qaarkood yihiin qaar ama yihiin oo ay leeyihiin arintaanayto ceeb waaya in ma garanaysaa reer hebel ma garanaysaa gabdhahoodu meel noocan loo arooso in ma garanaysaa meeshaan lagu waxay war gabdhihiina dhalinimo iyo zinayba galayaan oo cel la galayaan haddii la isku daro la xalaalay maxaad maxaa ceeb oo qabtaa yaa soo kuwa meelaha allah ku dhalaa maaha soo kuwa ilmaha ay dhaleen meelaha ku dilaa maaha soo kuwa gaalada u galiyo maaragtay ay ka dhalaayeen oo cellaha soo maaha maxaad ku diidi haddaad walaalkaa ku danay oo isu keeno ood isu guuriy maxaad ku diidi ceebta ay qabtana maxaa waaya سبحان الله ور إلهي أنك عبسنا إلهي أنك عبسنا جور كالله فوضى ولا ليالو قلتا يقول كنت أنه ولكن مثال في عنو نتوسي أنا كان الرمان دي راهانة أسكو بدنا دوينين وأن تونوين إطوان قبل مركان أسسوا هلنبا أمانة ومراد مجنين وأسو بورين ما يدي سوما في عنا وقفنا هنا أسبقل خوك على قاعدة وأسما قرنيسا إمبيغين كالحوالها قاعدة وأم يمسي يالك يسكو قدان إطوان كو قاعدة وأوها سوش أنساس يالن سوما سو زننا لقم بدبادة أي بسنا لقم بدبادة هذا عرور بارك الله الان الهو كدك امين تهوج حوجيا الهي سبحانه وتعالى حنك برنينا دد كان عصبون او قور سماهي نمان توضا دد وناكسن ويل وناكسن قبل وناكسن الله كدك عرور بارك الله الله سيو عرور بارك الله الله سيو وحبت ما يرحبنا انا كهد ويلو قورك نبياش جيت كودواي nabiyaa sidii kooda way abkay aadaba kasoo bilaabtay oo naxaa way kasoo bilaabtay nabi kasoo gursan jiray nabi kaleey salaatu wasalaam waa gursaday jibriil raalikay diinteena raalikatahay aqliga iyo dabeecadu wanaagsan raalikatahay waaya
فإذيالك إسلامك سوكو حسين ويتان أو مشروع عن برودارات كفولية يا شيغي إنتاني أي شرف التحيد أمان شعبوينها مسلمين تا حلبانك يصدوك لشيغي إنتاني أي لغو قولي يحي إن لغو هرتقو فسقي يا حمان تا وحونا حلبانك حسين إنسان دولي بدمات كيس أو برودارات وصمين دونا لباتن يشين وليل إي لباتن يشين قبرود أنا قرر مندارا وحان عامل سنهي مالينتي إلهي عني كرسي قناتي سهلي إيه هذا دح دولة خلافات دبكي إنك مرح جران مدير رئيس نظام في عنا لود قيه نظام في عنا لود قيه هاي وحا قبيل لي رانا عمدد قبيل اسكف عنا فلعنا ما أنت مجران مدير رود دك هو وضا ولالا دك هو وضا ولالا المسلم وأخو المسلم دك هو وضا ولالا دي تعيانا ولا ليسي وحا ما أنت قبيل لي رانا مجران دك ماشي عروس كهو سنسني لأن مدير دك الدقناي وأكو هذا الجيران هدي عدي واحد نوع زي كم قيهين كل الابليكيشن كنا يسوق لنا على جيابا ساسو هذا دورك وبركيسيه قف كم كان لبر الروح نسي معان وحواي بركة سوق لي لبر الروح نول بنصيب كيس أيوتا عنو قال لنا نصيب أيوتا لصعده واحد ملك الكي ما نقدر حفير منه إلهي يا مارت إرساق دبحي أسق يا كيرا إرساق أنا كان وادد علينا عضك ماشوا ومتقين وأنا كور هينينا ninkii kulli aroos dhisi dadkiina inaas daba kaca ina la socdo gabadha dhashay gabadha markay u horo u dhahay ina la socdo soo saasma la baatin isha dirro meeqa u horowday meeqa dhashay meeqa wiil dhashay meeqa gabadha dhashay waa ina la socdo hatta hada wax kale markay gabadha ay dhasha hatta isbitaalka biilkiiba ka bixi taas rafteeso wax weyn ma soo wax weyn ma hadii markii cid aan la socdo waree cid biil ma haysta maay ay gabadha intaas waaye bishan ku mulbix wax weyn waa nafteed markaa insha Allah waan dadaalna qaraabadi waxa la rabaa in dadkii laga warhaaya nin walba in waajir ka raadsada waa in dadkii la socdo waa in runtii dadkan uuriyankoodu joodaan ninkan oo joodaan oo martay 40 jir ama 50 jir oo wili guursan dadka ila ajib weyn ayaa laga helay halaga faa'iideysta halaga faa'iideysta ilaahay ha looga dhawaada sida loo garan qaban kara ha loo garan qorta ani hadda waxaan sameynahay ilaahay ha ii fudee wax kale iska dhaaf gabdhii dharkooda waa wada galay ragga dharkooda waa wada galay hata oodkacii bursafarigii kulli waa way ka lowal ba kalooradiis cidda laga yahay bishaan hadda wixii ku noolaan lahaayeen نقول ببخش دي سايا نودي راح دانا دحنا إن شاء الله مارك إن شاء الله وحربا وحاكل وندعينا أنا ما دعينا أنا المامة تكسيلي دمانديرا تكسيلي دمانديرا نقول بجاري جي سمعت وفري ها جوارد وفري هذا كورة ما مارت دانا إنك قادم جري هذا من داري وعوي بابا جري تكلي سكما مارك إن شاء الله وحاكل ونوم هدعينا أنا المامة يعني dadkii arrintan managementiga soo hay committee ayaa jirtay oo u horeeyaan chairmankayga CDF iyo marti managerayda consultancy manager daro macalin gaambo maxamed nuur macalin dhore committee da kala marti ka qayb qaadatay ismaaciil dacar ninka leeyahay abdulrahman isaaq ninka leeyahay maxamed xaji gaaciya duqaalkan dhamaantood ma wada magacaabi kari gabdha qiimo badan ayaa jiraan waxaa ka qayb qaadatay mama arfoon waa mama county وحكا قيل قادتي هيبو وحكا قيل قادتي سفي حاج شيخ علي معاك لو قيل قادتي حبيب حسن قبر لي رادة ما مكا لي رون لي رادة بحر حاج قودو ما مكا لو لي رادة نكا لي رادة وقيمة بدل وكوري وحوا يكوميونيكيشن دايركتا يا اوفيسيانكو وحكا قيل قادتي فادي مبرري قبر لي رادة يكا قيل قادتي مركا قبل بدل يكا قيل قادتي إلهي حب بركة كل يأجر كيرو والله لنكنا marka waxa kale oo ma dhicinna aniga oo ilmaameyni media gaana adu joodiin oo qiimo badan oo marti national media international media I know some of you will send these clips to international media hal waxa ay la soo hadleen BBC waxa ay la soo hadleen VOA hatta niman urdu liinada London ay la soo hadleen sababteeda waxay sugnayeen arintan ayaa zaid loo xiseen haya waxa way media kasta waxay rabtaa in arintan ay report gareyso marka insha Allah nimankaan aad u joodaan oo qiimo badan la'aantood ma dhacdeen arintan marka dhammaantiin waa in maad cilina aniga oo xabad xabad aan in magacaabaynin waxaan in leeyahay ilaahay ha in barakee idinkana ummadu wax weyn ayaad ka haysaan society-ga mandara wax badan aad ka qabataan wixii khayrke inaad maarta aad report gareysaan wixii ummadu maarta dib u keenana aad iska dhaaftaan ajir aad ka helaysaan idinkana ajir ayaad ka helaysaan
ميديا إن شاء الله وارد تحسن كل دلالة إن شاء الله وما هتصلتي بعد عزلة النفط لقسمة وأول بوالجع على إستانبولتين كده كده بعد عزلة النفط لقسمة مو استاديو ما كده قطعة. Introducing the Offspring School, a learning center where Islamic studies and Cambridge curriculum meets. Why choose the Offspring School? Because it has competent and qualified teaching staff, conducive learning environments, affordable fees, meals enriched with balanced diet, training on discipline and high moral standards, spacious learning space and library facilities, تحفظ القرآن, memorization of the Quran. Enroll your child today at the Offspring School located at Kirichwa Gardens Road, Kilimani Estate,